talada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa ayaa kulan aqoonsan weydaarsi ah oo ku aadan fududeynta wada shaqeynta ururada bulshada rayidka ee gobolka Mudug waxay ku qabatay magaalada Galkacyo. Kulanka waxaa ka soo qayb galay inta badan ururada bulshada rayidka ee ka dhisan gobolka Mudug. Kulankani ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii bulshada rayidka ah ay ula imaan lahaayeen u qareemidii waliba isla xisaabtan bulsho oo dhammaystiran iyo in sare loo qaado wacyigelinta dadweynaha iyadoo la kaashanayo bahda warbaahinta si wax looga qabto baahiyaha kala duwan ee bulshadu qabto. Waxaynu nahay afkii bulshada rayidka ah ee Puntland, qaasatan gobolkan Mudug. Waxaa laydinka rabaa bulshadu waxa inaga filayso oo ah inaynu u qareenno oo u labin gareyno baahiyahooda ka jawaabno wax ay u baahan yihiin aynu u gudbino dowladda iyo dadka inagu matalagalayaasha. Marka si aan ujeeddaas u gaarno maanta inaan iskaashin ka sameyno, saddex qodob baa doodeena maanta ay ku saleysan tahay. Qodobba mar baan geli doonaa haddii ila haydmo. Marka qodob aan ka hadalnabo iskaashigiisa aan dhammaystiran rabo, midka kale ayaan ku xujin doonaa. Saddexda qodob waxay kala yihiin: koo waxa weeye waa la xisaabtanka mas-uuliyiinteena, heer degmo, heer qaran iyo heer Puntland, heer state intaba midka dhaadaanba. Qodobka labaad waxa weeye sida warbaahinta iyo bulshada rayidka ah oo isku duuban ama wada shaqeynaya ay uga gungaari karaan ama ay waajibaadkooda u gudan karaan isla xisaabtan. Ta saddexaadna waxa weeye sida bulshada rayidka ah iyo warbaahintu ay wacyigelin dhab ah ay ugu samayn karaan dadweynaheenna oo aynu annagu matalayno. Walaalayaal, waa la socotaan magaalada, waxaa jooga dad danyar ah, waxaa jooga hooyooyinkeen oo suuq caanaha ku gata, qudaarta ku gata, bibitashaha maanta oo dhan karinaya, ilmo yaryar iskool u diraya, kaga bixinaya, adaa matalo kursiga u fadhiya. Iyadu awood uma la halkaan inta soo fariisata ay ku tiraahdo miiskan iyo makarafoonkan iyo gurigan dabaqa dheer ay soo fuusha, awood uma laha. Laakiin qof kale rab inuu matalo, qofka naafada ah oo aan dabaqan kori karinin, qof kale rabaa inuu matalo waa adiga. Qof kale rabaa maalin walba makarafoonka inta fariisa inuu dhaho maxaa ugu talagashay naafada. Naafada gurigan ma kori karto, mar dambe siminaar laguma qaban karo ee meel dabaq dheer ah, adaa lagaa rabaa. Haddii aada dhihinin oo aad maxaa u aamustid, dee waxa ogaataa community kala bar dhan baadan muxuu ahaayey aadan muxuu waajibaadkooda aada ka gudan xaggooda. Marka waxaa layska rabaa inaad kow ogaataan waa maxay baahiyaha ugu waaweyn oo aan dadkan warsanaynaa. Dadkan golaha deegaanka maxaan ka rabnaa? Ma dad annagoo kale ah markii la doortay deeshaarkooda iska qaba, siminaarkaa soo fariista kula soo fariisanaya, suuqa biibitadaada aad fadhida kula fadhiya, xafiiska markuu tagana dee xildhibaan gola deegaana miyaa? Mase waa qof waajib huwan oo ka baqahaya wixii aad fartay siduu uga soo bixi lahaa? Haddii aan media jirin waxay ka dhigan tahay inaan wax maqalaba jirinba, wax maqala oo laysku maqlayo iyo aragti midna inays jir, waayo mediyuhu waa meesha la rabo in lagu soo bandhigo, lagula xisaabtamo madaxda iyo dadka aynu dooranay, heerka doonaha joogna, heer deegaan iyo heer dowlad dhexe intaba. Waa meesha la rabo inaynu inta madashaanoo kala keenno madaxda soo fariisino, inaynu weydiino qodobadii hadda laga hadlayo kale oo ah baahiyaheenna maxay inoo qabteen, maxaa la inoo qabtay, ama roob ha noqoto, ama baahi waxbarasho ha noqoto, ama mid amni ha noqoto. Anigu waxaan oran lahaa dalada Buunso iyo bulshada rayidka ah waa in aan ku dadaalashaan oo aad mataqaanaa waxa weeye isla xisaabtankiina ka dhigtaan sida aad dowladda iyo cidda ku shaqada lahaa ugula xisaabtami lahaydeen inay wax ka qabtaan biyaha magaalada. Runtii xaafadaha caqabado badan baa haysta, tuugadii baa ku soo badatay, geedihuudkii baa ku baxay, magaalada amnigeeda aad iyo aad hadda wuxuu ugu khalkhalsan yahay ciyaaladaas moobeelada furanaya. Habeen Ilaahay keeno aan guryahayaga hortiisa lagu furan moobeel, ma aysan jidhe kuwaan anagu degannahay, iska daa meel kale. Marka waxa weeye in la iskaashado oo xaafadihii la isku kaashado oo guddiyadii arrimaha bulshadu iskaashato, ururadu isku yimaadaan, waxqabadna loo diyaar garoobe. Annagu waxaan ka mid nahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa noo muhiima shirarka noocaan oo kale oo ka dhacaya degmada ama gobolka inaan ka soo qayb galno. Waxaa jira maama dad naga muhiimsan oo saaran wiljaro baaskiilo. Dhismayaasha noocaana kan hadda waa kii ugu sarreeyey, aniga dhib igu yahay, aan soo fuuli karin. Kuwa hoose aan geli karin oo aan lahayn meeshii raamka baaskiilku marayay,
وأن لحين إن حلو حلو راديو إنه بدون حلو راديو عم حلوان الدعوة حبك هالسيلو جور لهون برشل رايت كتريان وين جو أنا رسمي لغة سرتها وين لها حد هذا ناقون لحين أحب تعم على سومرين أم شردها على سومرين وين الناد مو تتمك من إيدي كرتين بونس وحلو بهي هاي إن نلحق الرسيسو dawladdi iyanaga miis lagu wada keento waxyaabaha aan ragno aan arana xataa at least gudoomiye xafadeed marka waxa la heli kara waxyaaba uu qareenaysa bulshadii meel ugu hagaajisid in problemka ama waxyaabaha jira ay ka cabanayaan marka waxa muhiim ahaan lahay in la helo horta bal district development planka galkacyo kale golaha deegaanka iyo maayarku in bulshada rayidka marka horeba la wadaago oo la sameeyo platform kii lagu xisaabtami laha hadaan platform jirin de wax lagu xisaabtamayo wax la xisaab celiyo midna way adkaanaysa in la xisaabtamo Abdul Qadir Washington urbaanta SBC Galgacayo madonaysa in aad xal u hesho dhamaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan